guud ahaan tirada golaha dhexe ee xisbiga kulmiyey waa 311 ka kooban inta xilalka ku soo gashay oo ah guddoomiyaha 4-tiisa ku-xigeen iyo xoghayaha guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada maayarada xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye ka soo baxay ama xisbi dhacay ka soo baxay ee kulmiye soo galay maayarada xisbiga kulmiye ka soo baxay ama ururadii hadhay ka soo baxay ee kulmiye soo galay ama ay gaadhay 6 bilood ee ay u furnayd inay xisbiga doonaan geli karaan weeye waa 311-ka waxa aan xaadirin doonaa xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya si ay isu gartaan axmed salewaan cabed waxaanuusanayaa khadraali diniya way joogtaa dheere cismaan xaaji yuusuf way joogtaa cabdo axmed aaye waxaan jeclahay abluuday gacanta taagan rabin istaago si aan u garano cabdi ibraahim maxamuud يوسف كامع سعيد عمر عثمان عطر فارح سعيد سليمان مهد محمد عوالي نوح محمد حسين عبد الرحمن محمد عيدي سمسم عبد آدم عبد الله فيصل علي الشيخ محمد عبد الله الشيخ محمد أحمد عمر شعيب محمد عمر شعيب مصطفى إبراهيم عثمان يوسف عثمان فارح صديق عاول أحمد محمد عبد الكاري كيل حسين مدر مختار محمد علي محمود ورسمة شامع أحمد محمد ديرية وزير طرنو عبد الناصر محمد عيديد عبد الله محمد داير عكوسي محمد موسى بعول باشا محمد فارح دوبي باشا ياسين حاجي محمود خير شغلكم مغيّر عمر علي عبد الله عبد الرشيد احمد قوليد ابي محمد جبريل يوسف عثمان قرص مهدي عبد الله عثمان محمد عبد الله الدبيل خضرة ابراهيم عبد الله شركا iyo shirweynuhu waxbay ku kala duwan yihiin sida xeerkeennu u dhigayo shirweynaha waxaa loo diraa guddi qabanqaabo iyo shirguddoon halkaasay martaa shirkan toos waxa uu shirguddoomiyaa guddoomiyaha xisbiga ayaa u shirguddoomiya ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha dhexe waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan suu shirka inoogu jeergareeyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aada baan u salaamayaa golaha dhexe xisbiga kulmiye shirkiisa 7-aad iyo xubnaha ka soo qayb gala dhammaantoodba waxaan hambalyeynayaa kuwa mar labada doortay iyo kuwa hadda loo doortay xilka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waanan habaryeynayaa 3 qodob ayaan u sheegi galaynaa maanta si ay u kala horeeyaan marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha
xisbiga golaha dhexe oo gaamin doona shanta sano ee soo socota waxaanu asixi doonaa marka inta la doorto ku xiga guddigii fulinta saddexaha hawlood baynu maanta geli doonaa hadii la ilaahay hoos ay kala horreeyaan xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe xogayaha xisbiga oo ahaay xubin xub jaga loo tartami karo oo xurideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray sharciga uu xilsaaray guddoomiyaha xisbiga markii aan eegay talo badanna sameeyey waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyay xilkaa inuu qabto shanta sano ee soo socda mudane Ibraahim Axmed Raabi xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga kulmiye waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga kulmiye shanta sano soo socda intii oo galgacantaa taagto way unanimous baan ku qaaday hambalyo bay waxa iyaduna aynu ansixin doonaa maanta oo soo jeedin doonaa shirgudoonka golaha dhexe oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye waa jireen dad badan oo sharaxnaa iyo qaar in badan isu kaambeegelinayaba laakiin sida kulmiye inta badan oo caadada markii la iswareystay la isku dhuqdhuqday waxaa la isku qanciyey saddex magac ee sheegi doono oo horena u soo hayay xilkaa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo halkan uga mahadnaqo cabdiraxmaan dheere xildhibaan cabdiraxmaan oo in badan kaambeynka ku soo jiray hawshaana soo geliyay juhdi badan hase yeeshee aan ka codsaday inuu arrintaa maanta u daayo guddoomiyaha hadda xilka haya oo iga aqbalayna waanu mahadnaqay waxaan codsanayaa saddexdii shirgudoonkii hore ahaa guddoomiyihii ku-xigeenka iyo xogeeyihii inay halkan yimaadaan waxay la tagay wajiyaalid ku cusub ma aha maxaa wataa warfaa cali caliyow maxamed cali galabadii cali waa lagu celiyay cali caliyow iyo mustafe marka waxaan soo jeedinayaa inta oo gool maxamed jaam warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe shanta sano ee soo socda inay gacan taagaan waxay la tagay waa la isku raacsanyahay unanimous dajee waa maadsanti inta oo gool ku-xigeenka inuu noqdo shanta sano ee soo socda guddoomiyaha golaha dhexe cali caliyow gacantaa taagto waa unanimous xogayaha golaha dhexe shanta sano ee soo socda mustafa wax oo inba soo jooga aada iyo aad ba umahadsantihi waanu hambalyeelinaa waad fadhiisan kartaa sidaa waxaan ku ansixinay shirgudoonkii golaha dhexe golaha dhexe hogaamiye imika waxay ka dambeeya guddoomiyaha guddoomiye la wareeg jeerka waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa aad baan idinku mahadnaqayaa inaad marnabaad noo doorateen shirgudoonka aad noo soo ducaysaan in ilaahay shanta sanadood soo socota nagu waafajiyo karaameeyo sidaa noo karaamayseen hambal iyo ayaanu leenahay shirgudoon ahaan mudane madaxweyne waxaan mar labaad kugu soo dhoweynayaa inaad halkan dardaarankaagii naga siiso
si aanu sidii wada jirka ahayd ee midnimada lahayd ee ururinta lahayd ee aanu marka horeba hawsha xisbiga iyo waajibaadka xisbiga u soo gudanaynay mar labaadna sidii si leeg inaad noo dardaarto ayaanu halkan wada madaxweyne kaaga soo jeedinayaa. Intaynaan hadal kale iyo hadallada iyo khudbadaha kolaydeen dadka waa la siin doonaa halkan jooga in wixii dardaaran la isoodhayn la yidhaahdo. waxaan soo jeedinayaa oo sharciguna farayaa oo shirweyn inuu igimaday guddidii fulinta qaybteedii dhimayd wixii la doortay mooyaane in golaha dhexe ansixiyo oo aan soo jeediyo siday farayo sharcigaas. waxaan soo jeedinayaa markaa guddidii fulinta intii hore aa u doorateen waa hoggaanka iyagu waa dhan yihiin. inta kale sida sharcigu ka dhigayo berigii hore waxaa ku jiray secretaries xoghayayaal baa lagu qoran jiray ama garabo, laakiin sharcigu waxa weeye guddi fulineed baa la sameynaya kolba intii xisbigu uu dunka moodo oo 25 ayuu nafarayaa. marka waxaan soo jeedinayaa kow madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka hayaa uu ka baxay doorashadii guddida fulinta ee hoggaanka, laakiin waxaan ka bilaabay inuu isagu ka mid noqdo guddida fulinta cabdiraxmaan cabdillaahi sayl. ibraahim aamin saad ibraahim axmed raabi axmed ibraahim madar maxamuud axmed obsiye cabdinajax siyaad ow cabdi yuusuf cismaan faarax chaniyal baashe maxamed faarax dunyaa baarama cali maxamed cali farxaan aadan haybi maxamed cabdi carabeyta muuse ibraahim yuusuf cabdiraxmaan cismaan caalin axmed nuur faahiix saleebaan warsame guuleed nuux maxamed xuseen cabdikariim axmed maxamed jaamac xaaji maxamuud cigaar ismahaan jaamac tiriig cismaan xasan mire samsam cabdi aadan cabdilcasiis maxamed samaale maxamed cabdillaahi cabsiye aniisa nuur cigaar axmed xasan aadan way saacaddee 25 iyo intii hoggaanka lagu daray waa 13 isku darkooda. waxaan codsanayaa inoo ansixiyo xisbigana u ansixiyo shaqeeyaan guddida aan soo jeediyey ee 25 waa mahadsantihiin iyagana hambalyo inta joogta guddida fulinta waxaan jeclahay inay halkan timaado si ay dadku u arkaan halkan ay soo taagaan. xibraha golaha waxaan filayaa inay ducanaan raaciyaan guddida fulinta inta maqrinta joogta oo 5 sano joogta inay xisbiga dhismihiisa iyo dowladda iyo qarankaba hawlweyn u qabtaan oo muuqata oo xisbinimo inaad ugu soo ducaysaan. inagana dadaal baa idan faran dhammaan wax nooga mahadnaqaya xubnaha qaar aanan ogeysiin inay aqbaleen kuwii aan ka codsay inay galaanno inay aqbaleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantu waa mahadsan tihiin. waan halkan ka sii wadanaynaa. iminkana waxaan mikrofoon ku soo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna wasiirka daakhiliga maxamed kaahin ku soo dhawow. waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyeynayaa shir guddoonka aynu saaka ku dooranay
inuu inoo noqdo shantan sannadood ee soo socda shirgudoonkii hagi lahaa golahan horena inoogu ahaa shirgudoonkii si wanaagsanna inoogu soo qabtay intii ay xilka hayeen shirarkii golaha dhexe waxaynu halkan ku gallay bisha afarteedii iyo lixdeedii shirweynihii xisbiga maantana waxaynu halkan isugu nimi shirkii golaha dhexe ee ugu horreeyey koongaraskii markaynu qabannay aad iyo aad baan u hambalaynayaa guddidii hore qabanqaabada iyo shirgudoonkii shirka inoo soo hagay iyo guddidii iminka isla qabanqaabadii iyo hoggaanka ka tirsanay shirkan inoo soo qabanqaabisay inta qore anigu aan doonaya halkan inaan ka soo jeediyey waxa weeye intaynan isku xisbi baynu nahay xisbiga kulmiyaynu nahay koongaraskiina waynu ka soo baxnay shirkii golaha dhexana imika waynu joognaa marka ugu horreysa sideedaba da siyaasaddu way isriixriix badan tahay gidigan kulmiya maynaan wada noqon karnayn ergo ergadii shirka ka qayb gashanay gidigan maynaan wada noqon karnayn gola dhexe tiro kasta marka la qaybiyana waxay ku soo yaraataa marka gobol gobol iyo degaamo loo qaybiyo waxaynu u baahan nahay markaa waxa qura ee naga dhexeeya ama waxa qura ee aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalino midnimada xisbiga golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga hay-adda koowaad waa shirweynaha sharciyada sameeya wixii hayog lahee maxaanku dhahdaa ee la qabanaya qabta waxaynu u baahan nahay markaa axsaab siyaasiya baa dalka ka furan doorashooyin tartanadii doorashooyinka hadda inagu soo socota ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxay nagu soo socdaa diiwaangelintii ka horreynaysay electionka xubnahan golaha dhexe waxaa looga baahan yahay degaamada ay ka kala socdaan iyo gobollada ay ka kala socdaan inay aad iyo aad u diyaariyaan dadku inay diiwaangelintaa ka qayb galaan mar labaadka waxaynu u baahan nahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasaddeenna xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarino dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isla mar ahaantaana waa inaynu ku dadaalaa sidaynu isu barbar taagayno oo musharaxiinteennu aynu ugu talagelayno inay ku guulaystaan tartanka doorashada waxaa laga rabaa xubnahan golaha dhexe in ay la shaqeeyaan si joogta ah guddiyada gobollada cid weliba ay ka soo jeedo waxaa labaad aan doonayaa inaan idinku baraarujiyo oo ku jirtay hadalladeennii maxaanku dhahdaayey koongaraska markaynu shirweynihii fadhinay waxaa ku waajibayaa xubnahan golaha dhexe oo macalguddiga fulintu ay ku jiraan inay bixiyaan qaadhaankii xisbiga qofkii saddex bilood qaadhaanka xisbiga ku bixin waaya waxaa hor iman doonta ama hadhowta tallaabada la qaaday waxa weeye inuu waayo xubinnimada golaha dhexe marka waxaynu u baahan nahay saynu xisbinimada u adkayno inaynu qaadhaankeenna ururino qaadhaankaa la ururinaya dabcan laguna ololayn maayo cid gaarana la siin maayo maamulada gobollada iyo xarumaha xisbiga ayaynu ku maaraynaynaa hawl maalmeedkooda siday u fulin lahaayeen taana waxaan jecel lahay cid waliba maanta inay ku sii tala gasho qaadhaankaa xisbiga meel la iska dhigo aad buu umahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu waxaan iminkana mikrofoon ku soo dhoweyn doonaa samsam cabdi aadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha wasiirada golihii dhexe kulmiye si sharaf leh oo nidaam leh maanta u wada fadhiya shirkoogii dhammaystay doortay golayaashii ay dooranayeen si sharaf leh u doortay aad baad u mahadsantihiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida iyo si ka fiican inuu kulmiye ku wado uu guusha dambena helo waxaynu samaynay waxa weeye wixii kulmiye lagu yiqiin waxa weeye
وحمليانا وحي نسكت دارنا وحوي حسب النبضة إن الويل علينا وصدا عينه شرفت له مر على عينه كدورنا حبنه إن هو أمبوغي هذا الكرين وحنا هذا ذي وحمليانا يا ترك كسوة قريب كلاي قلها دحى وحوي وحي نسكت دارنا حسب النبو إن الحسب ترتر حسب كلينا دورشوي باين قصو الصعدة وحوي وين نديار كرونا إنه كعماه سرنا الدورشة صوص عطنا إنه وذاك الله هذه يا أبانو هالبيان هامبليان يا كلا عندها وحا إمكا عن كل صور دوين دوانا مكرفون كسيو كل مدي حلتاك ينوي له هذو إن هل كان مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدن موسى بيحي عبدي أهنا قدومية حزبك فليتفضل ما أنت واحد من كفر إنه قريب حزبك كل مية شركة الضباط وحيلاً تهي إلى السوسينو حلك أوي على قلها ده هي حزب دور مسؤول ذود أي أسعاراً قلها ده هي حزب له أو بجبات كود أي كم ذي توه الرئيسة قلها ده هي وحدة شيء وحفرية وعرض يشلوينها أو كوك ترى لا بد ده هي إيو حكومة طبعا golaha dhexe masuulinta koobaad waxa weeye inuu hirgeliyo aragtida ama hiraalka fishanka xisbiga ee golaha shirweynaha gudoomiyay xeerkiisu waa qeexayo inuu hirgeliyo waa mas'uuliyadda golaha dhexe aragtida shirweynuhu tilmaamay waxa waajib ah golaha dhexe inuu qoraal ka sameeyo oo u beddelo siyaasad taaso noqonaysa manifestada xisbiga ku gala doorashooyinka isla golaha dhaxana hubiyo in xukuumadu ku socoto manifestada xisbiga golaha dhaxe wuxuu hiraadiyaa oo qorsheeyaa doorashooyinka mudaysan ee soo socda cid xisbiga uu sharxi lahaa xiralka kolba doorashada u taagan madaxtooyo baarlamaanka iyo dawladda hoose golaha dhexe ayaa laga rabaa inuu wariyo sharciyada iyo nidaaminta iyo xeerarka lagu soo xuli karo dad qaranka u qaban kara hawsha xisbigana xilka u gudan kara oo ummadda la horgeeyo oo doorashada ka soo baxa golaha dhexe waxa saaran oo xisbiyada hawsha ugu weyn ee u haya ah inuu curiyo sharciyo la geyn karo loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta oo qaranka mustaqbalkiisa wax ka bedeli kara hadday tahay sharciyo saameeya bulshada hadday tahay qaar saameeya nabadgelyada hadday tahay sharciyo saameeya horumarka dhaqaalaha hadday tahay qaar saameeya siyaasadda dibadda intaba golaha dhexe waxa laga rabaa inuu curiyo oo xisbi ahaan u soo diyaariyo oo fulinta mariyo oo xukuumadda mariyo dabeetana loo gudbiyo baarlamaanka baarlamaankana xildhibaanada xisbigu iyagoo ah kuwii wax ka soo celiyo xisbigu keenay ay sharciyada qaranka ka hirgeliyaan golaha dhexe xilka saaran ee kale waxa weeye dhismaha dowladda marka xisbigu ku guuleysto ama say muxuu kale u yahay xisbiga haya talada dalka golaha dhexe mas-uulida saaran waxa weeye in uu ka raayi bixiyo oo uu xukuumadda ama madaxweynaha ku hago dhismihii dowlad taya leh oo qaranka wadaagta waa xilka ugu weyn ee saaran golaha dhexe waayo weli waxaa lagu jiraa xaalad curdina oo qarannimada ah madaxweynaha marka la doorto waxaa la taliya cid walba hawl badan oo golaha dhexe yahay golaha dhexe wuxuu ka kooban yahay degmooyinkii dalkoo dhan iyo gobolladii oo dhan ayuu ku salaysan yahay marka golaha dhexe isagaa degmada iyo gobolka matala waxaa laga rabaa golaha dhexe inuu degmadiisii iyo gobolkiisii soo midoobay raayigooda halkan waxaa jooga madax dhaqameed waxaa jooga siyaasiin madax bannaan oo goleyaasha ku jirin waxaa jooga maal qabeenkii waxaa jooga culimadii
waxa jooga dhalinyaradii waqtigooda eeganaya waxa jooga haweenki waxa jooga dadka uu qaybsamay bulsho kala qayb u kala qaybsan mid iyo magaal oo aan isku danahayn waxa jooga urradii urrada la yiraahdo shaqaalaha looyarro dhaqtarro macallimiin farsamo yaqaano intaasoo bulshada ka kooban waxay dooraysaa taladoodu inay gaadho halka go'aanka u sarreeya ka soo baxayo marka wadada ugu toosan ee golaha dhexe waxa weeye inuu golo walo dhexaba gobolkii uu ka yimid iyo degmooyinkoodii talada soo mideeyo haddii kale dawladdu ma noqonayso mid xoog ku dhaqaaqda oo haddii madaxtooyadii cid waliba taladeedii u tafaraaqsan ku soo dhacdo oo waxyaalaha imikayna haysta waxa weeye waxa imanaya gaabis badan oo socda golaha dhexe waxa uu yaalaa inuu ka dhex fuliyo xisbiga dhexdiisa sharciyada iyo xeerarka golaha dhexe ee xisbiga si xisbigu uu noqdo xisbi jira boqolaal sano oo ku dhaqma xeerarkiisa oo kalmo duc laga tuuray waxaa jira inuu aada u ilaaliyo guddida ay xalinta khilaafaadka oo xisbigu si wacan xeerkiisa u qeexayo golaha dhexaa laga rabaa inuu dabagalow ka shaqaysiiyo oo wixii khilaafaad ee xisbiga yimaada hawshiisa iyo soo jeedinta uu noqdo salka xisbigu ku fadhiyo waayo waa golo ballaaran golaha fulintu waa kooban yahay xukuumaddu way kooban tahay isagaa matalaya dadkii taageeray xisbigan golaha dhexe intaasi way iga xusuusin waana jecelahay hore umayna hergelin jirinay inuu golaha dhexe halkaa isa saaro oona golaha dhexe noqono maalin la isu yeedho iyo laba cisho shira ee hawsha uu ku fogdada waa soo jeedinaya dhismaha xisbiga inuu aada u ilaaliyo in lagu dhaqmo waa xil saaran iyo guddiga fulintada intaas waa iga dardaaran aan golaha dhexe u jeedinayo dhammaanteenba waxaan uga gudbayaa qaranimada soomaalida dowladdan xisbiga kulmiyey innagaa maanta xilkii dalka hayna qodobada mas-uuliyadda koowaad ee ina saaran ee xisbiga kulmiyey xukuumadda iyo madaxtooyada iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba uu faray ee xisbigeenu xeerkeenu faray waxa weeye koow waa maxay mudnaanta koowaad ee xukuumaddu mudnaanta koowaad ee xukuumaddu waxa weeye xisbiga kulmiya faray qarankuna faray laga sugayaa koow inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada somalilan oo aanay culays kasta oo yimaada hadduu yahay mid siyaasiya mid ciidan iyo mid dhaqaale oo lagu gacan marojinaya aanay midna u dhaqaaqin ay hubiso istaagta mar walba madaxbanaanida qaranka soomaalida xukuumad ahaan taasaanu isku taagaynaa nin kastaoo ciidan badan leh nin kastaoo qubridiryar leh cid kastaoo lacag badan leh midna looga habran maayo qaraannimada soomaalilan madax banaanigooda waayo haddaan dib idiin xusuusino soddon sano ka hor iyo laba sodon sano ka hor dalkan wixii ka dhacay burbur iyo dhimasho iyo xasuul iyo barakac iyo colaad waxaa loo huray ay ahayd in qaraannimada soomaalilan dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay lixdankii waxaana lagu xaqiijiyey shirkii boqol kaasaanu fulayna muddooyin sannadaha dambe waxaa soo baxay si kastaba ha u dhacdo labadii dowladooda midoobay lixdankii dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura iyaga oo aan eegin soomaali ribablikii burburay 2019 inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnima oo voluntariya u midoobay markay burburtay waxaa hara qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xalistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysa somalilan dhinaca kale ee markaa somali republic ka mid ahaa waxaa adduunka oo dhambi qirsan yahay soddonkaa sano in aanu weli tahrin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada sanfilla soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamada shisheeyihii ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamada shisheeyihii taasay door bidan dad dan inay ictiraafaan w
waxba kama qabna haday ictiraafaan anagu anaga ictiraafkayga samaysanayna markaanu shaqaysanayna aanu isku filaano mid noo baahdo mooyaane cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam leh wax u wada qabsana mooye aqbali mayno gacan hoorsi iyo inala gacan roojiya sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay jimcada qurubaa ka dhexaysa UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda taxpayer dadka cashuurta bixiya cashuur bixiyaha dalalkooda lacag kaga soo urursata waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay hay-ado badan oo ka mid ah sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qaranimada Soomaaliya oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo fila Soomaaliya ee dowladda iyagu ay ilaaliyaan ee mushaarka ka bixiyaan ee iyagu ay sidii ilmo yar oo dhasho kubeeshka lagu hayaa ayay amarada qaataan markaasay soo gudbiyaan Soomaaliya ku dhaqmaan taasina ma suurtoobiso wakiilka secretary general xabar jooga wuxuu joogaa Soomaaliya anagu waa ixtiraamna jibcada qurba ka dhaxaysa diyaar baan waxaan la shaqeynaa dawlad kasto caalamka la walaaltinimo oo shaqeyn baan u hayna kuwa jaarkaana walaalteen u hayna inta aanu ku soo xadgudbay sharaftayada iyo qaranimadayada waxaan ka rabnaa inaan u dhaqaano anaga oo is ixtiraamayna oo u la dhaqamo Soomaalida ka yeeri mayna jibcada qurumaha ka dhaxaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amarro laga soo bixiyey xamar ay nagu dhaqmaanay Soomaaliland ka helaan waa xaaraan ma aqbalayo laba sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Soomaaliland maanta marxalad bay ku jirtaa dalkeeduna waa qani dadkoodsa maanta dhaqaalaha waa taagaray dal waliba wataa uu soo maray inoo qurmuu soo maray dal waliba taas kale uu soo martay maray tanadu ay dhismayeen marka waa u baahanahay dadkayga la caawiyo laakiin waxaan qaadanaa tu aan qaranimada waxyeelay hay-adaha waxaan isku haynay muddo dheer qoraal iyo af iyo shir baa ugu sheegnaa annagu ka mid ma nihid dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tihiin xabar joogta col baanba wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annaga aad nagala tashanaysaan sida loo fulinayo sida loo qorsheynayo iyo baahiyahayaga ninkii taayeeri waaye wixiisa iska haysto hadduu dowladda yahay hadduu hay-ad yahay taasaynu ku dhaqmaynaa oo noo ballara si aynu taa u hirgelino nin walba ugu quuskoynaa waxaanu sii wadaynaa midnimadeennii iskaashigeennii dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaarnay waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola ugu mahadaqaynaa dhammaan dadkii dalka soo hogaamiyey ee nabadda abuuray ee dowladda dhismaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn oon magacyaashoodana wada aqoon oo qaar u dhinteen oo qaar u dib jireen oo qaar dhibaato badan kala kulmeen waxaan ka soo qaadaynaa dadkii ugu magacaweynaa aanu dooranay madaxweynihii dalka ugu horreeyay Cabdiraxmaan axmed cali wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyay fariinta kii ku xigay maxamed xaajuri cigaalo wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee dastuurka inoo sameeyey waa u ducaynaa labada wartaro allah u naxariisto oo xuseena kii ku xigay daahir riyaarana wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay isagana uga mahadnaqayna iyo intii la shaqeynaysay qaranka waxay qabteen madaxweynuhu wuxuu ahaa axmed siilaa iyo aasaasi xisbiga kulmiye hogaamiyaha asanam dalka naftiisa uu soo horay wax badan u qabtay maantana hadda iyo xarubana isagana waa ducaynaa ilaahay markaa gaarsiiyo inteena noolana waxaan isku dardaarannaa in hawshii intii iyo la bilaab aynu ka qabanno ma qabo inaynu muuqano.